uu hakad geliyay hawlihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee galabta isagoo sidoo kale la ka dhawaajiyay inuu dib u hawlgali doono garoonka maalinta baritaa. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa maanta waxa hay'addan dawlad ka timid galkacayo oo fokorta tiifti ah ayaa saacad markaa ay 8:20 ama 2:20 ayaa degada dawladaha ee aadacada ka soo degtay marka xaq cilada lugaha ah dawladii marka waxay noqotay inay ka baxdo runwayga markay dhex marayso ay ka dhex baxdo oo dhinac ay u dhacdo halkaana runtii khasaare weyn baa dawladda gaaray laakiin si wanaag 35 qof baa saarnaa oo baasinjir ahaa iyo krugii marka intii waa ka badbaadeen ilaahay dhibaato kuma keenin laakiin dawladda dhibaato weyn baa ka gaartay oo dhaawac dhinaca motorka lugaha dhinac walba marka hadda waxay dhex taallaa meeshii bay taallaa ilaa iyo waqtigii 2:20 daqiiqo degada dawladda oo aadacada waa xiran yahay haddana hawsheedii waa dhowdahay oo saacadan hadaan wada hadlayno marka iyada laga saaraya dhinaca la geenay marka mar labaad baa garoonka aad u furmaya laakiin garoonkana wax dhibaato gaar ma jiro dadkii wax gaar ma lahayn laakiin dhibaatada wax ku eekaatay dawladda oo burbur xoog leh soo gaaray si wanaag baabuurta dabdana ciidanka isku diyaar bay ahaayeen wax dab oo ka dhacayna ma jiro dadkana sidii markiiba degdeg baa laga saaray dawladda baabuurtii dabdana iskiisana waa joogo markaana si wanaag dab oo ka kacay ma jirin wax dhibaato dadkii ka soo gaarin ma jiro dawladdu baabuurku soo gaaray may saxba tahay dawladahan duuga waaga hore waa iska soo gali jireen dadka waa dalka soo gali jireen waana ka tirsan jireen laakiin intii dambe hadda xisaabtan adag baa yimi dawlad aan sharci lahayn dawladahan dawlad waqti bay leedahay la sameeyo iyo waqti ay ka baxdo suuqa isticmaalka qaar baa jira dadka aan loo ogoleen oo wax baasi loo ogol yahay kaarbay wax la mid ah marka waxaasoo dhan hadda aad baa looga shaqeeyaa dawlad badan oo ka shaqayn jiray waa runtaa waa jireen kulli waa laga saaray wixii aan sharci lahayn marka hadda aad buu fiicantay controlkan waa fiican yahay garoonka haddii runwaygu aanay waxba gaarin diyaaradaha iyo hawshii garoonka ma socon kartaa mise weli waxaa jira digniino oo ku aadan in hawsha la dhameeyo oo garoonka shilka maanta ka dhacay shilka ka dhacay degada dawladaha ayaa wuxuu keenay in dawladda ay dhinac kaga jirto oo macnaha gudaha kuma jirto laakiin dhinaciisa ayay taallaa marka taasaan marka ilaa laga saarayo oo banaanka loo saarayo dawladda oo laga dhex saarayo runwayga waa xiran yahay airportku marka laba dawladood oo la sugayay dib ay u dhaceen kuwa kici lahaana sidaas oo kale iyagana maxay ahayd airportka lagu baajiyay wasiirka caafimaadka